galabta n waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo dekedda en isku tashiga lagu dhisay ee garacad en uu ka socdo ehorumar aad u baaxad weyn n oo isugu jira dhismihii oo sii socda e waddadii oo diyaargarow lagu jiro dhismaheedii iyo horumar ah en badeecag ka degaysa

intaa ka bacdi waxaa ku mahadsan e dadka esoomaaliyeed gaar ahaan e dadka deegaankan iyo dadka reer buntland oo si isku tashiya en u dhisay horumarkaanna u gaaray n waxaan rajaynayaa in ay horumarkaan sii socdo ilaahayna nagu guuleeyo anigu gaar ahaan waxaa ka imid qurbaha en waddanka maraykanka en waa fursad muhiim io ah inaan galabta halkaan joogo

dalka kusoo laabtaan oo yimaadaan n gaar ahaan isku tashigaan in laga qeyb qaato ee dhan walba looga qeyb qaato ayaan dadka asxaabteeda ah iyo dadka qurbaha aan ku borrinayaa ee waxaan si gaara iyo aada iyo aad ugu mahadcelinayaa e bahda saxaafada ee halkaan joogta galabta e saaxiibkay e siciid nadaara iyo saaxiibkey farxaan baan aada iyo aada ugu mahadcelinaa irxaan faarax marka en waxaa weeye intaas ayaan oran lahaa galabta aada ba u mahadsanteen mar kale